munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayo dhalashadii nebigeena suubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee oo caalamu islaam si weyn looga xusay looguna dabaal dego sanad kasta bishan aynu ku jirno ayaa culimada qaadiriyada ee magaalada hargeysa waxay si weyn ugu dabaal degeen dhalashada nebigeena suubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee waxaana munaasabadaasi lagu weyneynayo nebiyullaahi maxamed lagu qabtay hotel mansuur ee magaalada hargeysa waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee somaliland axmed yaasiin sheekh cali ayaa leh madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somaliland axmed yuusuf yaasiin siyaasiyiin culimaaudiin arday marti sharaf kale oo aada u tiro badan waxaana munaasabadaasi ka hadlay ugu horeyn culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu xusayay xuska dhalashadii nebigeennii maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxaana hadaladoodii ka mid ahaa iliis afar jeer buu caranna waxaa la yidhahaa asayxatul cadiima maca alqayd waalqadab waa qaylo dheer oo cadho iyo xiqdi iyo xanuun ka soo saaray wisayn jiri waa cabaadka ugu dambeeyey afartaa jeer mari waa markii la laxnaday ee raxmadda ilaahay laga fogeeyey marna waa markii jannada laga soo saaray marna waa markii faatixatulkitaab faatixadu ay soo degtay war marka afaraadi waa maalintii nebigu dhashay maalintaasaa lahayn jiri war maalintaa nabuma farxnaa saligan golahagan uga ducaynaynaa dowladda cusub aynu ducaynaynaa dowladdii madaxdeennu aynu ducaynaynaa waxaan la leenahay kulamada waa inay madaxdu ka soo qayb galaan waayo dowladdii islaamka ayuu rasuulku madax u ahaa dowlad kastoo caalamka joogtana madax buu ka yahay rasuulku sala allahu alayi wasalam kulamada laysu yimaadana kulankanoo kale kuna ay dowladdu ka maqnaato ma aha waa inay madaxdu islaamka haddiga dib ilaalisaa dowladda cusubna waxaan leenahay allah ha guuleeyo maalin weeye cajiiba maalin weeye cajiiba oo islaamkaoo dhanna ciid iyo farax uu ku caweeyee kuwa si ay cabsadeen codka hoostu dhigaana salligiibay cabursheene cadiimkaa dikrigiisa rafacnaa ku caddeeyey innagu ayn bilcisayna inta soo camirtaan aan cibaadada oogna sala allahu calaada wacalaa aali wasaxbi ha cadhoda ibliiskii codkaan kor u qaadno maalintaasi waa maalinta ugu weyn bay noqonaysaa maalmaha adduunka waayo waxa wujuudka u soo baxay oo ilaahay ifkan u soo saaray kii ifkaba loo abuuray darti oo ah nebiyullaahi muxamed sala allaahu calayhi wasalam xaflad laysugu yimaado kii ugu qiimaha badnayd baynu maanta halkan u fadhinaa madal waliba cid u meeraran madal waliba cid u meeraran madashanina xabiibkii muxamed ahaa bay u meeraran tahay salawaatullaahi wasalaamu calayh maanta dhan intii halkaa la fadhiyey waxaa laga warramayay akhlaaqdiisii naxariistiisii deeqsinimadiisii dad jacaylkiisii nuurkiisii dhalashadiisii baa laga warramayay haddana waa la ammaanayay madal intaa ka kooban waxa lagu duro ee wax lagaga sheegaa sow caqiido xumo maaha sow cilmi yaraan maaha nebiga muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi ninkii ammaanaya maadixii weynaa muxamedow muxamedow ilaah baa magacaaga maqaamkaaga sheego magacaaga koriyo magiciisa kugu ladhay maxaa hadhay ammaaneen mustafow idhaahdaa buu allahuma salli calaa sayidina muxamed maanta waa bishii tahay bishii rabiic alawal 12-keedii oo ku beegan dhalashada nebigeena suubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee ayaa guud ahaanba lagu xusaa caalamul islaam waxaana ka mid ahaa goobaha sida weyn loogu xusay somaliland iyadoo la fasaxay shaqaalihii dowladda iyo goobihii wax lagu baranayay iyadoo si weyna looga xusay guud ahaanba gobollada degmooyinka dalka xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa